قفك قاتك عنا يا إنستنتك كواد وحول من نغلا سيدي قف دقال قال يأكل وشركي سور رياكت قرأيا مركا وحا يسبدلا وحيابات ربضان له إفاك تسكا أي شيغان مركا وحا كمدا قراع استوضنه وبدطة نفس الشدو دق دق نقطة تمبراتشر كتشرك وكارو كعا بلاد برشركا وكارو كعا قفك يوفيريا تغا أما مرقان كواحان يكو شيغان waxa bilaabma bay dhahay euphoria marka uu gaado marka hore maadada tan inuu saaca hore waxay ku sii jirtaa wali inuu jirku nuugis ku sameeyo laakiin marka uu nuugista jirku ku sameeyo uu jirka ay gasho waxa bilaabma waqtiga hadal badnida walada qaadka cuntaa marka hore labaalka lagu goosta cabaan marka la jooga sheekadu isku duba dhacda markaas la wada hadlaa waxay dhahdeen maadadan waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu beddelo oo aad u hadal bato waxay kaloo samaysaa bay dhahdeen manic behavior ama hyperactive buu noqdaa dhaqan dhaqan waalimeedka u eg markay marqaamaan waad aragtay mooyinaad u fiirsatay midii garaabadan agtiisa taallu googooya qaar qor yar bay jeexjeexaan qaar afku dhaqdhaqaajiya yacni waa manic behavior bay dhahdaan waa nooc waalida ka mid ah waxa uu bilaabmayaba ilaahay qofku inuu jirkiisu kontroolku ka lumo qaybaha qaar ka mid ah ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto oo qof hyperactive uu noqdo energetic uu u muuqdo waxyaabay samaysa waxa ka mid ah bay dhahdeen xidmaha iyo qaybaha kan way sheexisaa muscle contraction ka release baa ku dhaca taasi waxay sababtaa constipation kan tirada badan leh dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca bawasiir baa ku dhaca yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan waxaa ku dhacaba la yidhahdo qofku waqtiga kan hadduu sii badsado ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yara daayo waqti yarka uu ka baxo hallucination baa ku dhaca bay yidhaahdeen ah inuu waxyaaba sasawiro waa waxaanay soomaalidu dubaabka tidhaahdo soomaydan maqalqolada qaysa markay yidhaahdaan qaad baan waayo dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay waa hallucinationiskan bay yidhaahdaan hallucination ayaa ku dhaca waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida bay yidhaahdaan hadduu qofku marka uu iska daayo trimor ba ku dhaca bay isagoo iska fadhiyo inba kolba jirka meele dhaqaaqdaa uu moodaa in la taabanayo ama muruq gariira ama jirku dhaqdhaqaaq badan uu sameeyaa nightmare baa ku dhaca inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo waxay tilmaamaan qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay bay dhaheen jirkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of catenin uu qaato matalan ninka 70 culayskiisu yahay 56 milligram catenin buu u baahan yahay sida waxaanaynu sheegaynoo dhan uu gaari karo ama uu samayn karo waxaan isku dayayaa waqtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo waxyaabaha ilaahay inuu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira tribunoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa dadka macaanka qaba khatar buu yahay waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya soomaalidu laakiin waxay moodaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka inuu wax ka taraa bay moodayaan waxyaabaha uu keena waxaa ka mida bay yidhaahdaan xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama idraabka nafsiga ama waxaan iminka soomaalidu ay buufiska u bixisay qofkoo codad maqla ama xataa dadka qaarkood baranoid wuu dhaafaa psychophrenia buu la gaadha oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo u yidhahdo waa la xamanayey qof laba qof oo meel iska fadhiya u yidhaha maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen waxaa ku dhaca bay yidhaahdeen qofka isagoo qura maahe weliba waqtigan dambe maadaama uu batay conceptionkiisii cunistiisii markay badatay qaad qura maaha bay leeyihiin sidiisu toxic ku yahay kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinayo la caleenta iyadaa la iibinayaayo inay fiicnaata la rabaa dhalaasho marka pesticideskii iyo insecticideskii iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno DDT iyo qaar la midabaa lagu daraa ilaa xad laga helo dadka cuno qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda
خاطرتو انت بعد ديديتي عادي لغا هلو ما هينو قاطكو ماتيريال كان ديديتي قاوليه ما لها يسابو لكن واحا اولا سعودي ان وا دوين كي لغو بوفيي وحي لغو الالين اينو صفي عانو بحو اما علانتو انا يدل دلال يالنين اما يقروح سناتو وحينو نقانا قاطكو حكينا بالودة بدانو كلو بلابا انت بدان قفكو مركو قاطكو عنو سموكين كنو ورعاينو سيجار كعبو